بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعند أود أمريكا استاذ يكتان خصول وذا برامج كي حلين خلال دا ودكتين ومكي هبين أحد سبتيها وحد سوق لسو وحنا برامج كي حلين لنسع السينية نوها عبنا سده سبري برامج كي وبرامج كي ودي دكتركا وحنا برامج كي الله بخصوص غانا غضب عاف ماد أصلين ها برشوص ما لحبنا يو برشوص ما أتريكا را سلما كان أصلين ها سوالها دكا كل قد حقو حيانا كعاف ماد كا حضم ودعوقاتا سددك صمالية دقاتيرتا أي ليهين أما صمالية مكوى جانب ولكن هناك احمد يقال بوجود مسكات كوحيا اي وابا كفايه سان هلغا تاكل سيجاوب وفي كفران هلغا وابرامشكا هلغا يلغا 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 عبد الفرح تانو وحكم ديها يا أساس عشاء سبتال كشاف هوسبتال استما كان وارد قاتير ذلك دي بدي سا كصلاتي جدت كل الصومالية اللي بودي شيء بودهان صومالية خصوصا حليقا أي واحد من كذوف كوب كردي أنا كعافمات كأديا وضن غرو قلنا كان سبتال كشاف في مجال المودشو ترى عبد الفرح أيام كان خصوصا روينيا وحنا عاب أنا مش موضوع عن قاعدنا أوي هاي موضوع لحر أو حل إيراد إمرجنسي كا أما دقار كذا دقار هان وحسي دقار ويدونا كابتا دقار دقار إلو كان مديشين أما سو كلام أما كابتا بدي تريكا معروتا ايو كابتن اسكا او رقتر كتغل سكتو اتحابا دكتور كسر واب موضوع عن غادر موضوع دكا سمالي لحبا نايك فانسلين سلما كان لدوني ان عاوة عن وحوية امرجنسي اما قدر دي واحد ايرادو عن سنو انك سوى اونا هند دكا سمالي قال هذا سبتال هذا كوي على الصومالي قد هان قال هان كوم قديشو إسلهن أديك إمرجنسي واحد يو قانو أو مثلاً إسمه كان هذا سبتال كان سوى في أوس خلصين قلب لو بحنا إيو أديك يس أفرت كساعة إمرجنسي واحد يو قانو إن سبتال كان أتكنتين سنة في ليو عن وركان كوينو ترى كسر واب إمرجنسي محيو يو قرين بسم الله الحمد لله رب العالمين ما بعد أد بيضمها صنطهاي ولا عبد الناصر سورو انت ادو سورو ويسي عبد الجعشاي ان امود اللوغة فايدية برنامج كان اصيق اه رونان تيان وها برنامج عاد وحي سبضان وي وحان رجين يددكو ان اي كفايدان انك انا ادي الى هاي الادو عن اخر اتشار يحسن عدانو كهلا انتا كسكو emergency medicine emergency medicine surgery pediatric يعني قايبه كل دوام الى emergency emergency waxaa weey xaalad degdeg ah oo bukaanku ku sugan yahay oo la doonayo xaalada degdeg ah si degdeg ah wax loo qabto waxaa weeyaan waxaa laga yaabi karaa qof iska caafimaad qabay restaurant inta tagay maqaayad tagay oo caawa familkiisa casho u tagen meeshii maxaan ku jiraa food poisoning wax leeyahay ka soo qaadeen simple laba saac ka bacdi markay taay ma saacad ka bacdi qofkii ma tagahayo hor iyo gadaala oo nafa yani marka u baahdo dhaqtar u baahdo iyo in si emergency wax loogu qabto waa emergency marka qof intuu iska baxo baawurkiisa si fiican u labisto oo baawurkiisa qaato si degdeg ah uu shilku galo for example asagoon ku talagelin ballan laga yaabo inuu meel ku lahaa oo meel u socdo saas kale marka emergency degdeg ah wuxuu u baahdaa qofka asaga ah haddii dhiig baxay dhiig baxayn la joojiyo haddii uu maxaa ku jiraa laf joonta ay laftii waa xanuunkii laga maxaa ku jiraa si laga yeelo haddii calool ka soo jeedo wax loo qabto yacni emergency baa la yiraahdaa kalo emergency waa noocyo badan tahay boqolaal qof neef qabo oo kale for example neefta barka ku kacday oo kale wuxuu u baahnaanaya isaga laftiisu si degdeg ah in wax loogu qabto oo neefti laga fujiyo maxaa ku jiraa uu mid dhiig kar ku kacay stroke ku dhacay yacni lama soo koobi karo emergency-ga laakiin waa wax maxaa ku jiraa qaab habaysan oo loo daaweeya jirto dadka emergency-ga bartay أي almost أيوة واحد كستوى أنت مودي نهاية نسخة يعني واحد كستوى على كرد من جوا إليه ندعم وحليه نه لودا ويوقف ما تو ساس كوي ما ساس كوي ما ساس كوي ما ساس كوي ما أوكر مركا حلو يقان vital signs كقف كي وحيم وحيابه مهم كا سيد pressure كالجع برهايا balski salafirinaya wadna garaaci salafirinaya cadaadiska dhiigga la cabirahaya waxaa la eegaya maxaan ku jiraa qanda inay haysiin kale oxygen-ka dhiiggiisa ku jirta yacni waxyaabaha waxaa jira lagu garto qofka xaaladiisu sida ay tahay marka kuwaasaa la qaadaa markastaba kabacdina waxaa weeye dhakhtarka taas gowleh ayaa lagu yeeraa
dadka neerska oo horeeyo maxaa ku jiraa rugta kula kulanto yaa markiiba waxay ku sameynayaan guidelines ama maxaa ku jiraa wax loo tilmaamay la siiyey oo layiri sidaas qofka noocaas haduu yimaado sidaas waxaa loogu qabto marka markiiba qofkii oo lambaaritaankiis la soo dhaweeyey maxaa ku jiraa diyaarna waa inuu dhakhtarkii qaabilo yaa markaa dhakhtarkii la kulmaya tobasdaamimid ayaa sii dul taagi doonaa oo qaybta caruurta iyo qaybta haweenka ama wax la xiriiraqaanaa pediatric iyo qaybta gyno iyo emergency medicine laakiin waxaa lanaa kuwadi sore dadka soomaaliyeed wax badan kama fahsan emergency-ga waxay gelinaysaan iyo silamidana weli oo si wacan oo waafi ah oo sida ku filan ahaa may sahlin waxaa dhaceysa qof dad qaba asmado kale ama wax la xiriira heart attack ama allergy qabo oo ama hooyo uurlaho kale oo daaweyn inta xanuuno iskaashi kasto daawo farmashi kasoo gadato guriga u yaalaan iyadoo ka cabsan iyadoo isleedahay hadhow iska isticmaal daaweynka marka xanuunka ku qabto ama xanuun hebel ku qabto ka hortagaan iska sii isticmaal iyadoo dhaktar u soqan qaarkood oo farmashiya tayadaas ogeen garaamkan la ogeen in u baahan tahay la ogeen meesha saxda qaarkood aan ka qaadanin marka maxaa ka imaan kara ahaanti waa dhibaato aada u weyn oo haysata ummadeenna ummadaha ilaahay wacyigelin joogta ha helaan ama tv ha ka helaan ama iskuulla ha ka helaan ama jaamacado ha ka helaan dhinaca caafimaadka ama qoraallo ha helaan dhinaca caafimaadka nina kuma dhalan laakiin dadka waa la baraa maalin kasta loo sheegaa waa lagu celceliyaa markii wax badan sidaa loogu celceliyo waxaa weeyaan dadku way maqli waana ku dhaqmi laakiin inta badan dadkeega waxaa weeyaan wacyigelin badan ma haystaan xagga caafimaadka bilmaasa dara waxaa ii timi gabar waxay ka cabanaysaa waxay i weydiinaysaa su-aal ah ninkayga dhiikar baa laga helay ma qaadi karaa dhiikar yacni qariib ba ila noqotay yacni ilaa xadkaas ninkayga dhiikar baa laga helay dhiikarka anigana ma ka qaadi karaa yani cudurada la kala qaaday iyo waxaa iska dhex yacsan cuduradan la kala qaadin laakiin absolutely qofku wuxuu ubaahan yahin dadku waxay ubaahan yihiin waxbarasho dheere wacyigelin dheere arrinta ah in ay qofku iska tago farmasiga oo daawo iska soo cantoobsado qof aan ehel u ahaynna xataa uu siiyo waa arrin aada iyo aada dadku ogyihiin aada iyo aada inta badan ay iska dhiiradaan oo farmasiga waxyaaba wax laga yaabaa in uu ka wahasanayo isbitaalkii mararka qaarkoodna isbitaalada hadda for example inta badan isbitaalada galabdheer baa la xiraa waa laga kala tagaa maxaan ku yiri meel emergency aado qofkiiba ma yiraan isbitaalla yar baa hameenkii 24 saac shaqeeya yacni waa arrin iyadoo lafteeda u baahan baraarujin wacyigelin dadka isbitaalada leh inaysan yacni sidaas samaynin in la helo serviskii dadkuna ay ku dhiiradaan inay guriga kasoo tagaan oo ay tagaan isbitaalkii oo ay maxaan ku yiraaha si saxa dad aqoon u leh ay uga faa'iidaystaan meel dhakhtar joogo maxaan ku yiraha ama dad aqoon leh ay joogaan intii uu isqaarijan maalin kasta yacni maalin kasta ma dhihi karo laakiin in badan baan aragnaa qof daawo inta soo qaatay khalad loogu duray ama cunug inta daawo khalad loogu diray oo maxaan ku yiraha dhibaato aada u weyn oo kasoo waaqsan karin ay gaartay marka waxaan rajaynaynaa idan ilaahay in laga faa'iidaysto oo dadku ay tagaan isbitaalada ama dadka ehelka u aqoonta ehelka oo ay u tagaan waya tana waa tahay qeybaha taleefanada ayaa adi doonaa daawadayaasha soomaaliyeed meel kastoo joogaan barnaamijka waa nagala qayb qaadan karaan oo wixii su-aalaha oo talooyin ku aadan way nagala qayb qaadan karaan taleefanada shaqada xilliga kunkun ayay kasoo wici karaan si dhatarkale su-aalaha weydiiyan idoo xilliga dareemayna soo xidhaafinayaan taleefanada laakiin waxaan sii doonaa jaaniskooda waayahay waxaan marka ku celinaa doctore emergency-ga marka laga hadlayo waa qeyb muhiima saa sheegto oo isbitaalka muhiim u ah oo qeybaha keliya la dhihi karaba waa 4 saac inay shaqeeyaan waaba shuruudaha emergency ka mid tahay meeshaas inay ka shaqeeyaan yaa loogu talagalay emergency-ga inay ka shaqeeyaan waxaa loogu talagalay infact hadda waxaa jira dhakhaatiir for example ku takhasusay emergency medicine baal ku takhasusay waxaa la qaataa inta badan 2 sano ama 3 sano meelaha qaarkood waxaa kale oo maxaa ku jiraa weligoodba yacni ay shaqadooda tahay takhasuskoodana tahay dhakhaatiirta anesthesiada ama takhasuskooda anesthesiologist kuwa dhakhaatiirta yacni dadkana suuxiya ICU-ga ka shaqeeya ama qaybtaan gargaarka baalka loo nafku dhowrka ama khatarta bukaanka khatarta ah ku jiro ee qalabka ku xiran yahay oo kale iyo emergency-ga way isleeyihiin
dhaqaatiirta noocaas ayaa ka shaqeeya. Waxaa kaloo ka shaqeeya nurs loo carbiyey ama loo tababaray arrinta iyada ah oo maxaan ku yidhaahaa emergency nurs la yidhaahdo. Waxaa ka shaqeeya oo kale dad caawiyayaal oo badan oo tababar fiican inta la siiyo waxay kugu qabanayaan si ka duwan sida qaybaha kale markay ka shaqeynayaan, lanno maalin kasta markay isay u arkayeen ayaga lafteedu wax badan baa uga bilaaban. Marka dad badan oo kala duwan baa ka shaqeeya. Waxaa qaybta emergency-ga inuu ku xiran yahay dhaqtarkii wax qalay, kii bahalkii wax suuxinayay, kii caruurta looga yeero bidumar, kii neerbayaasha looga yeero, kii yani dhakhaatiirta oo dhan meesha loo yeero namba takhasuskiis patient-ku la arkaa la qabanaya. Marka la arko la fiiriyo waxaa loo arkayaa dhaktar hebel inuu ku fiican yahay, marka dhaktar hebelkii baa loogu yeerahaya. Si wacan ayaa u sharaxday oo qabta meesha inay ka shaqaan loogu talagalay dadka ku xiran waan ka sheekeysay. Laakiin marka laga hadlayo qaybaha isbitaalada Muqdisho ama gudaha Soomaaliya marka laga hadlo sabab ka duwan tahay oo waa qaybaha ugu liita isbitaalada dadka tagahaan ka shaqeeya iyo qaybta meesha sa u taala sikeeda waa meelaha ugu agabka yar, waa meelaha ugu dadka aqoonta liita ay ka shaqeeyaan. Isbitaalada Soomaaliya marka laga hadlo waxaa keenaysaa waxaa arkaysaa waxa qofka ka shaqeeya meesha waxaa lageeya dadka traininka ama tababarada ah ama dada jaamacadaha ama dadka aan ahayn dadka aadka shaqada u yaqaana ku takhasus shaqada ahayn in lageeya qeybaha emergency-ga oo la helkaliya qofkan abeenada la keena qofkan waintaba waxaa Soomaaliya waa dhaawacay waa la xarre marka laga hadlay dagaalada xilliga qofkan soo usoo duwa usoo meesha ka sadaqa mara usoo xune saalada noogu soo gudbiya oo meel transfer kaliya ah ayaa yahuusha u heystaanba. Laakiin taa meeshii salka u ah isbitaalka inaa tahaba dad qaar ma fahamsano oo dhaqaatiir qaarkood meesha sidaa sheega su-aalada dhaqaatiira ku xiran xitaa meelaha qaar dhaqaatiir ku maxirna oo kalkaaliyaal ama professional ah ayaa meesha jooga oo dadka saxda ahay ma joogaan. Bukaanka xilligaas marka hadduu la kulmo qof aan professional ahayn oo shaqadiisaba ahayn aan u carbiyeysan shaqadaan aqoonin oo degree heer jaamacad aan gaarsanayn ama xirfad ku filan aan haysan dhakhtarna wax badan aan la soo joogin xirfad ahaan aqoon waxaan hadduu la kulmo bukaankaas maxaa cudurku ula yimid muxuu meesha ka qaadi karaa cudur ah? Ransan horey ugu sheegay qofkan emergency-ga imaanaya waa qof u baahan si degdeg wax loogu qabto. Meelaha badi 24 saac ka badan emergency-ga bukaanka looma ogolaada inuu joogo. Waa imaanaya isla markii uu yimaado dad aqoon leh baa screen u sameynaya, isla markiiba waxaa la rabaa in screen marka baaritaanka loo sameeyo degdeg loogu sameeyo, isla markiiba in wixii u baahan degdeg in wax loo qabto dhiig sugin jawaabo sugin bahalkasugin waxyaaba waxaa jira markiiba u baahan yahay qofku. Markiiba marka baaritaanka lagu boobo oo la sameeyo waxaa loo baahan yahay wixii wax qaabad u baahan isla markiiba in loo qabto. For example, markiiba waa la baaray waxaa la arkay oxygen-kiisuna yartahay, cidna kuma xirna, waa oxygen-ka inta lasoo qabto lagu xiro. Emergency-ga haddii loo bixiyana waa inay qalabaysan tahay, waa in ay leedahay qalabkii emergency-ga wax looga qaban lahaa, waa inuu joogaa dadkii aqoonta u lahaa. Waddankan waa waddan muddo low aan orderku aad iyo aad iskala dambayntu aad u xumayd, waxbarashadu hadba heer joogtay, maxaan ku idhaahaa u baahan soo kabanaya. Idan Ilaahay waxaan rajaynaynaa wax ka wanaagsan sida hadda waddanku yahay inuu gaaro in dad badan oo wax bartay ay sameeyaan. For example, hadda daraad oo kale waxaa naloo keenay gabar ka timid gobol oo waxay soo liqday baalka kuul yar baa samabada xaggeeda u aaday, yacni ilaa diyaarad lagu soo qaaday gaartay oo markaana loo keeno ilaa 3 isbitaal bay soo martay oo ka saar waay, yacni awood ma awoodna yiri, yacni absolutely waxaa loo baahan yahay marka ummaddu inay ka fikirto waxyaabaha noocaas oo kale ah, la iskuna kaashado oo ama dhakhaatiir ahaadaan ama dad professional ahaadaan ama cid kaloo daneynaysa in inta la iskaashado waxyaabaha noocaas looga gudbo. Intan
isbitaalada iyo muhiimadda ay waxyaabaha ay qabtaan dumar intaan gelin waxa la koodiyo waxa taa qof kasta shaqeeyay dalka ee Nairobi iyo Madunka isbitaalada oo weyn soo arkay Soomaaliya xilliga dawladda leena soo shaqeeyay soo arkay oo isbitaalada xoogaa iyo difeer iyo isbitaalada soo arkay jaamacad umadana wax ku bartay in asu wax yaqaan oo hadda jaamacad ka baxna waddanka tagay oo Soomaaliya oo hagaagsan caafimaadkeeda iyo serviceskeeda adeegyada bulshada hagaagsan ka tagay adduunkana soo arkay haddana soo aragtay waxa Soomaaliya ka dhex jira bal qaabkii uu shaqeeyaan dalalka horumaray ee aad kasoo shaqeysay iyo isbitaalada qaran gaar ahaan qaabka emergency-ga iyo hadda meeshaan se tahay Soomaaliya bal iskuna bardhig waxyaabaha isbabardhigin karin baad rabtaa inaa isbabardhig ruuxaantii anugu markii dee wiil dhalinyaro ahaan ahaa digfeer baan ka shaqeynayay adduunka dhan waa igu cusbaa nin jaamacad ka soo baxay oo runtiina standardka markaas Soomaaliya caafimaadkeed uu joogay markaan soo xasuusto aniga la yaabay yacni heerka uu gaarsiisnaa waxaan xusuustaa tuulooyinka aan baraadka u tegi jirana loo geyn jiray intaa xamarna la kakahay tuulooyinka baraadka serviceka caafimaad ee ka jiray runtii markaan soo xasuusto heer tuulo markaad soo xasuusto serviceka caafimaad ee ka jiray waxaa weeyaan absolute goran gaari doona maaqan goran gaari doona maaqan weli waxaa maskaxdeeda ka go'ila mar aan booqasho ku tahay isbitaal Qoryoole qalabkii yaalay iyo quality-ga uu lahaa iyo sinoocu ahaa yacni marnaba maskaxdeeda kuma go'i karo waana saasa meelo badan baa saahay weli waddanku waa tartiib hoos usoo dhacay usoo dhacay usoo dhacay oo serviceku usoo xumaanay laakiin absolutely maxaa kore shaqo fiican bay qabteen dadkii waayahaas shaqaynayay baan dhihi karnaa shaqo aad u wanaagsan bay ahayd runtii caafimaadku heerku gaarsiisnaa iyo waxbarashadu heerkay gaarsiisnaa waxbarashada heerka gaarsiisnaa quality-gaadan waxaa ka garan karta waxaa ka mid ah dadkii dhakhaatiirtii markay yaaceen oo dibadaha la aaday yacni badadooda maanta waa consultant ka yihiin haddaan daysan dhammaantood ahayn caalamka yurub hadday ahaan lahayd america hadday ahaan australia hadday ahaan lahayd mycrasmid garaskiga dadkii ahaa maanta meel kasta ee scatterer ku yihiin oo adduunka ay joogaan oo imtixaanada inta ku baaseen ay yacni gaarsiin marka waxaan ku dhihi karaa qualityga caafimaadku yaraanteeda waxaan xusuustaa intaan digfeer tagan oo nala visiteeyo oo maxaan ku nala baaro oo daawo nala siiyo in aanu bahalkaa iska soo noqono nambar inta goosta intaa maraysa adoon shilin been marka was great wax la heli kara maahayn laakiin adduunka markaas runtii dadku waa laga fikiraa caafimaadka bukaanka waa laga fikiraa waana la kala duwan yahay adduunka horumaray qaar waxaa jira aad banaan ku dhibanay sida waxbaa service caafimaad oo fiican aadan haysan iyo qaar maxaan ku jiraa mar allaalay markii xanuunku qabto yacni wax kasta lagu qabanayo waa ku salabaynaa meesha kasoo doona qofka qadka u jira markaan seenna qof aan la hadlaya halo daawo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu waa codkaaga sare u qaad magacaaga iyo meesha joogto walaal magacaygu waa faysal mahadi ciis waxaan joogaa bakool aato walaal codkaaga aad buu gaaban yahay halo halo salaam waa xaweyo faysal mahadi ciis dale haye waxaan joogaa bakool maxaa ku lahaa dibada aato waxaan rabaa calaamadaha lagu garan karo xanuunkan dhiigkarka iyo waxyaalaha sababa bakool wuxuu leeyahay calaamadaha lagu garan karo dhiigkarka iyo waxyaabaha sababa marka u salaamo doonaa su-aalaaaaaaawad marka su-aasha jawaabteeda usoo noqon karnaa maadsantahay walaalkana soo weydiiyey marka isbarbardhigu yacni aad buu hadda u kala fogyahay run ahaantii hadda bisraaxa marka loo hadlo waxaawaaye waxaa jira isbitaallo aada u badan system caafimaad oo aada u badan aan isku xirayn nin kastaaba meelyaro private oo meel ka samaystay isbitaal hebeel ula baxay maxaan ku idhahaa meel kasta ka samaysan ma cidlay dhaamaan laakiin wax u dhow
waxay ku xiran tahay yaxya aada u maadsan tahay su-aal muhiim waa run ahaantii waa emergency-ga waxyaabaha ugu daran buu ka mid yahay dhiigbax dhiigbax markii la sheego qofku waa dhiigbax ayaa la yidhaahdo qofna ma fadhiisanayo qofna qof kastaaba meeshuu ka hordaaya waa emergency-ga waxyaabaha ugu daran buu ka mid tahay waxaa la isweydiinaa marka see loo daaweeyaa waxaa la daaweeyaa sababta keentay dhiigbax haddii uu maxaan ku yidhaha for example wax inta ku gooyeen oo nabar ku yaallo waxa ugu fiican waxaa waaye meesha dhiig baxaysa in mara ama washayga ugu horeeya aad haystid ama gaarso ama waxyaaba noocaasku ah inaad breshur ku samaysid ku haysid cabaar inta uu maxaan ku yidhaha ka ka istaagaya dhiiggii aad muddo ku haysid ama intaad ka tegaysid mel waxaa tagtay isbitaalkii waxaa laga yaabaa dhiig hor iyo gadaal inuu noqday oo maxaan ku yidhaha dhiig marka sababta in la raadiyo sababta in la daaweeyo daawooyin ugula tacaalaa waa jiraan oo la yidhaahda dhiig joojiyayaal weeye la sii siiyo laakiin inta badan waxaa weye waxaa loo baahan yahay sababta keentay hadday hooyo dhashay oo kale oo dhiig baxa lagu arkay markiiba isbitaalka in loola ordaa loo baahan yahay waa qad kale markaan siinaya halo daawo asalaamu calaykum maxamed haddaad na maqlayso qadka ka bixin lacala kuba dhaktarka inuu su-aal ka wadiiso kula hadlo toray ha maxamed su-aal waan baqabaa ma waqti dheer ba xanuunsanay okay dabcan waa la baaray soo maaha sababta keentay waxay waxla la qaweyday inta badan tuubada ama hunguriga caloosha ayaa bahalkaloranjia cuduro ku dhacaan cuduradan sida kansarka oo kale uu ku dhici karaa maxaan ku yidhaha mararka qaarkood neerbayaasha hunguriga ayaa si fiican u shaqaynayn marka way dhici karaysaa in ciladuhu taa yihiin dadka soomaalidana aad buu runtii ugu badan yahay waxaana loo sababeeyaa shaaha kullo aan inta badan cabno waxaan rajaynaynaa ilaahay uga baryayna horta caafimaad inuu siiyo su-aashaadu marka see wax loo siin karaa hadday tahay waxaa wax loo siin karaa laba waxyaabood dhowr waxyaabood baa loo siin karaa kow xididka daawooy baalka cuntooyin nafaqa leh xididka waa laga siin karaa laakiin waa waqti kooban oo qof weligiis kuma noolaan karayo labo laakiin midda ugu fiican waxaa weeyaan caloosha meeshaan laabxunshada yaa laga dalooliyaa waxaa loogu xiraa meel tuubo cuntada laga siin karo markaa cuntada saasaa loo siiyaa ku meel gaar ahaan waxaa loo isticmaalaayo kale soondo ama tuubo la geliyo sanka oo caloosha gaaraysa oo markaa cuntada laga siiyo isbitaalada geliya oo iyadana cuntada laga siiyo laakiin waqti dheer makuu shaqaynayso yacni waqti dheer ma la isticmaali karo marka inahaasaan dhihi lahaa ilaahay subxaanah watacaala hooyaha kuu caafiyo qof kale ayaan siinaya hadduu jaaniskiisa aan egeyno dib ugu salaab doonto qaab daawada dhegeystayaasha doctor waxaa laga kudiyo waxbarashada muhimad intee leeg ayay uleedahay qaabta waxbarashada gaar ahaan qaabta caafimaadka emergency-ga dadka ka shaqeeya waxbarasho hera intee leeg ayaa lagu baahay in inta badan gaarsanadaan adoo ku salaynaysid in muqdisho ama guud ahaan wax jaclaa ku yaalo guud ahaan soomaaliya marka laga hadlo iyadoo wax emergency-ga gaar loo baraysa jirin oo si goodness loo baro 4 sano ama 5 sano waxay noqoto kadibna ka shaqeeya isbitaalada iyadoo qaarkood la siin practical muhimad intee leeg ayay uleedahay barashada runahaantii waa inuu si fiican wax u barto waa khasab waayo qofka emergency-ga jooga leanna waxa uu ku shaqaynayaa muuf sii fakeri karo qofkan waa inuu imaanayo frosa mar waxaa ku imaanaya haddoo kale waxaa ku imaanaya qof shumaaya ama tagahaya mararka xiga waxaa ku imaanaya mid cuntadii la qawaayay ama bahalka ama kaadida ku dhegan tahay waa inuu qofku yaqaanaa marka
أما نيف كده جنته مربع شن تقف كوي ما شن عذرك للدوين بكولاي ما نعيان هاد ما مرك شن وحي عذرك للدوين مرك هاد ده سن خان هذا كوكلا لهين وقون تيدا على لهين واسكون حيا عيسى مرك أما نرسى هذا أما نختار هذا وين يروح سيستم كرين أيهين وروح سكوح حرن أيهين ويقانه وساسو كلا فرسام الكتاتر دي اللي أدي قف كهذي كله توكل محاط صوينيسا يعني أبسلدو إنه يقانا ودوين كمر لها قف كاس وأقوم في عنو ليه سيدو كلا داوين كي يدوس إيش كيوضا يقف يعني سيفي عنو يقان وعالكلا اللي يرى ذا وإنه آت ويقانو حيدا سيد الله هلا ديك ما يشرح كسين لهيد أما فلا بكسين لهيد قف يعني سيفي عنو يقانو فريد كوا دادك إن سيفي عنو أوتوبر يعني فرهانتي وأغهي إنانو سيسون عاجت لو يار أغن هاي ina noqod keenna dhalinyaradeena aanu toobarno waan loo baahan yahay la toobaro runtii oo dadku waa wax laga la hara loo baahan yahay oo ma tsin tahay way qof u dhameeyay markan yaa seenaya qab telefoonada daawada assalaamu alaykum halo assalaamu alaykum waan soo roomaa aad ii meshay joogto wala jooran joog magay iyo faaduna abdi islaam faaduna abdi joor iyo taso asha marka kuusha doolaqay codkiisa bedelmay wuxuu u bedelmay qof oksijiinka dhibaa camal fiiqsii qoolayaay akhtar xamaraan geeyey iskaan wax baa saa saaray wax isbedel ilaa hadda kuma arkin kuush ma laba baxshaa ma soo lugu saa maya maya iskaanka markii la saaray waxay dheheen qolo dhaqaatiirta wax kuma jiraana cunuga markaasina waxaa jugsiyey sac sacaad oo jugsiyey kadib codkiisa waa bedelmay إسلامة كانوا يقولوا وعندو جرو حلا يا واي جيب جرا هواي أصله كواي والله قيويري مركز سيري يصير عم بقولي يا أختي هذا الكيس حبيبة كده وقولي فيق قدرين ميسي لهم على البنجري الكيس هو عادي هو نقضي لكن قف الناس اللي بس عمل واي وين مستر أفرس ما جرا ولا ما يقع يلو جوا مك حليقة وكوشة كتب إنسان أو إنسان كده عم ولا غي ما يقع يلو ما يقع يلو جوا مك حليقة جيرة وحبنا اللي جبهلين معناه ده حوالي ده إسكان الصاري وحبنا اللي جبهلين ووحلا صار إسكان يهين إسكان إكس راي هداي تاي وحلا جاي أو أنجل إسكان عيا أنا ما راح أقارك كله مطا لكن هدي بإسكان الصاري وحبنا اللي جواي وحوالي حن لين ناي بحش كون شرتو هالكاسن كقاعدنا إن إما هدي أي وحلا جاي بكرة إن أي قيب تعطك أما قيبتها هو ذا كرة أي واحد جارسيسي وأيضاً جودها السيج الإنسان قطعه وعندك أما هم تقع أما هقو فع أي صاب هذا لكن دعوة وجر وعطك حبيبتها أي واحد ويا ليا وقيبتها أنا هذا بيشة صنطابنا هاي لون تيده كم ذا يا واحد كويا إلا بهلا عطك هو ذا كله ليه وكو دعوة دو جارو مركو ويدعي كرتا إن أتصير شيء صحبنا يشو markuu saaxwo gaar ahaan oo maneefto ay dibtana way dhici kareysa laakiin waxaan dhihi lahaa lagu celiyo baaritaanka markale wax kala laga yaabo in sabab kale ay tahay oo isan ahayn baahsha ahayn in la arko ayno wal dhici kareysa wax aad u yar laakiin laga yaabo karaa bidaadan baan nahay ha marka waxaan ku ula talin lahaa dib ha loo baaro haddii qandho leeyahay oo maxaa ku jira qandho iyo maxaa haysan waxa laga yaabaa sababada xaqeeda in infection iyo xaqiiqa dhacay waa laga yaab karaa ayo tikala ma shan daa salaamu alaykum salaamu alaykum tore waxaan ku diyaar gabadha barnaamijka soo gaarnay waxa dhawaan uu soo badanaya dad la leeyahay qodobka ay xalo qabo way
عن غير هوين يرق بقى ودد ده سكوجران ده حبة كده عين وشيء الجري ده عذرا يعني سعادة ولا شيء أو أيو مكان عشان ما حنا نصل لشيء أما مدح يعني بيها سكوجران أما إنجوا خلاص كده ولا تقدر تما نيرب هنقدر أما ده بركة واحد جران واحد صار واحد جري جري يعني ما قبل جرنا حلي جين دولة ده ما قلب كده نوجر وقلب كي وحلو خبنا يغير ما أقوم ترى قاتل تأنس ما ليه أنا هي هالكاس جار سنين محس بصعب تكين إسا إن قف إنت لا يخاضو ودك حلو قبل اللي هذا لقي هندية اللي يخاف كوسو بوسط وصف عن هذا السعودية أما ود ما كل ما أفريقيا ما أفريقيا أنت فلقي أما يو هاجر فلقي ما أقوم ترى نوجر ورقاتل تأنس هالكاس أقوم جار سنين وجمع عليه يو هي هالجار سنين إن مس قلب أيام ليه سنو قلب تأس تدق وحلو بحنا يلي هالكلام ما أنت مركز كواد وأكرسان هاي إن أي سنجيرين دخاتير الصومالية شوكتا وهذا تخصصات كجوجاي إن أي سكوف اللين دبول كرين باهدا معاف ما أي ودن كشرتة دبول كران ما دبول كران رنهانتي وحواي حاليا وهل تخصص إن كهشو حالن أما تخصص لن أقول قفكي بقول أما الله بكهشت أما تخصص لن الله بها بقول قفنا كتشوكتو ما أنت ليه لا يلا بقف يصدقه أد بيريهن تدك اسم الشاليست كام تخصصات كله وربطة وشقات تخصصات قلم كرا كنتي ويريهن لكن إن عكلا دان يجنا مركا تدك دبدر الجين هاي تدك دبدر الجين هاي الله وقيب سما الله وقيب سما قالوا قالوا شر الرسمية أي قبطة قالنا وقالوا ده ضبطا أو كون ما مسلية أت بيبدين عن وح في سكلا وجراء قبل لكن سايكولوجيكلي محام كويراها وجرن مركا وانت بان اخترع استال هبل بيت كان استال هذا مضم كوردان كسولا ما ينبوحوا ليه بقول اسكان لو سمي بارتان كستلو سمي بارتان وح كستلو سمي فرصة العقيدنا مواضيع كرتان وقف كاس ايستو انو مركا مهندية مدبيرها الاهل ميلاها اكتغيين انت بان باتوين كدد كوايستا وانوغناي وحاوي ضد وأنا نحري سنين لعك كشبنا يوم بيت جاية مركو شاب كيسو مريان أنت بان وأنا رجعنا تضبان أو أنت دي بدها لقي هذا نسل سيدي كيسو نقضي أو مركو هالك كيسو نقضين أي مش كميسين يعني تاس وتاس مركو حنسلاه هاي كيسس كيسو بدن هاي ما يبدن لكن إعلامات كبتي سوشيال ميديا عاد بان ماركا واحد ديل اركو انو غير اسبين بيفيد وحليرا دو او دبرك سفيعن وحرمن وكله نيرفيش وحرمن حد ديل اركو ماركا كاميرا لا قاداي واتساب كل ديايا فايبر كل ديايا فيمال ديايا وحلي او كان خطر ودن كان حول او كان سيس يعني هالمرة إنه إذا جارسة أنت عنها، مركو حنسلي مع إعلامات كعبطي، لكن كيسس كسيدو ديو بس بدك قلب كنا حاجة قلب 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 نوع يلا قلب بدن أو هدا الدين في هاي السنة يعني ما هي السنة، لكن ما لهم بوح بس سكر ليه، for example عدان قلب كان هدا رايح أنت بربرية وكليها حق والله أنت لو بربرية ما كده كان وستال كريو هيانا هاي استاذ شافي وحواي مركان كينين إن أنا لفتين وحان سدهين ودن كوح كسوك رديان مركز طلعين ودن كوح كينا عن نهين وحدنا لين هاي انفاكت لكن وحواي ووح للي عبو إنا كيلغين هاي إنو ودن كدن وانتا لين صابتنا وستيحان باهين صدر انتان صحاة باهين ديدادك وباهين لكن وانا مغانا وحقصو شغيني ولوغسو شغي ديدادك ولوغسو على صاركي لكن وحي موجينا إسا يعني أد بول لعك بدين رنتي قفنا انتا سو انفسمنت يعني مثلا قور كريم انو شيء بساسو كاوسن مركا وقلب بلما مغي ويا ترمان ستاي وحا ربانا قدامين كسي بكسو أهلو وحا شكتي إن قاتلتا أد ويريهين دك تخصصات كلا سمالي جوغا قاران تخص انا وينين سيد اما تخص هلق فاقوار كيسيد
xilli dhakhaatiirta muqdisho iyo dadka shacabka ahna ama ganacsatada ahna isma yihiin oo dhakhaatiirta tirada ka badan yihiin ganacsatada ay lasma yihiin tiradooda ganacsatada wadanka joogta iyo dhakhaatiirta dhakhaatiirta dee badneenba egol ama siman ay si samaynay yihiin hayaasha waxaa carabku dhufatay in takhasusaadkii aysan jirin oo takhasusaad jirin oo baaj inta badan u badan yihiin ama masar oo takhasusaas aan haysan ama takhasus loo baahnaa aan haysan takhasuska aa ku baaqayso ardayda dadka soomaaliya dhakhaatiirta hadda ka faa'idaystaan waa meel loo baahan yahay aan loona yaryahay oo dadka soo qaadan maxaanta u talaamaa dhakhaatiirta baaq farin ah waxaan dhihi lahaa farsamad maadadeed oo kale anastesia anastesia ama socdinta for example rolkiisa waxaa waaye emergency department inuu ka shaqeeyo asaa emergency aan dhan laga rabaa inuu dadkii socdinahayo tasiixiyo nool soo celiyo waxaa laga rabaa bain ama xanuunka iyo inuu takhasuskeeda yeesho si fiican u yaqaano ICU iyo dadkan tabcaanka ah oo sariiraha baalka oran jiray sheegay nafkudhowrka ah la tacaaladooda haddaan baalka ku iraado ka waran marka laba qof baa soomaaliya joogta anigii hal nin oo dhakhtar kala ah bas soomaaliya oo dhan oo intaa leeg isbitaal aan ka shaqan jira hal isbitaal konton iyo afar aan ku joogay hal isbitaal konton iyo afar dhakhtar oo takhasus leh iyo inta aan takhasus ka lahayn oo tirada ka badan meel kasta caalamka waxaa waaye meel kastay taagan yihiin laakiin soomaaliya masaakiin saas ent sanka meelaaugu daran waay maanta meel aad u raadsato just physician dhakhtarka neefta iyo sambabada iyo sidaas oo kale asaga laftiisa ewerankanna yani waa aad bay u yaryihiin dadka neerosaad kale oo aad dhihi karayso diabeti for example maanta qof aa isbeshaalista oo diabeti aada leedahay heel baad u diraysaa waa yaryihiin koobanyi ama haddaysan aan dhihi karno yani waa wax fara ku tiris wey yani waxaa waan rajaynaynaa dhalinyaradunay soo bartaan ortobedi jajabka waxa wadanka waxaasoo shila ka dhacaya waxaasoo bajaajku inta maanta dishaa ciidi ay tahay dhakhtar nafa waa tirsan yihiin kuwa fara kutiris wa soomaaliya oo dhan jooga waa fara kutiris wa marka gynecology gynops waxaan nahay wadanka soomaaliya gabara uur ku yeelato wadanka ugu liita gabara uur ku yeelato laakiin markaad eegto dhakhaatiirta isbeshaalistaha aad u yaryihiin isbeshaalista ma baanag taasi oo waxay u baahan tahay infact qaran dhan oo soo wada jeesta markeeda looga hadli doonaasha guud ahaan barnaamijkii xilliga wanaagintaha waqtiga ayaa barnaamijka warka ayaa xilligan kusoo dhawaanay waxa barnaamijka igala qayb galay saaxiibadii faarax taano oo ah dhakhtar ka howlgala isbitaalka shafi ee magaalada muqdisho kana mid ah asaasayaashii isbitaalka shafi kana mid ah dadkii wadanka ku bartay hayaashii dalka dibadda siaaday kunasoo takhasusaadka kusoo sameeyey haddana dalka dib ugu soo laabtay si dadka soomaaliyeed aqoontooda dibadda tii soomaaliyaba ay dadkan wax ugu taraan barnaamijka caawa ku dhahaana waxaana kaga hadlayna waxa la yaqaana emergensiga ama gargaarka degdega ayaan kaga hadlayna dadka daawaday waan u mahadcelinaa sidoo kale ku telefoonada soo galay sidoo kale mahadgaar ayaan siinaynaa asxaabtii oo telefoonada ay ka baxsameen sidoo kale waxaan leenahay waqtiga ayaa naga ilaaday waad mudnaaday inaad barnaamijka su-aalihiina keentaan hayeshada habeenada kale ayaa barnaamijka qayb qaadan doontaan barnaamijka anugu cabdinaasar idinla socodsiinaya intaan barnaamijka midkasa dib ka kumi doono waxaan kaga tegayaa nabadgelyo